Jacaylkoodii ayaa 11 sano jirsaday, guulaha ay gaareen ayaa ka dhigay mid gurigooda muddo badan farxad uu ku taagnaado. Cadowgooda ayay cagta mariyeen, farxaddooda ayay diideen in la kala dhantaalo. Dhib iyo dheef waa ay wada qaybsadeen. Ma noqon gurigooda mid qaylo ay ka soo yeerto. Qof waliba waxa uu ku kalsoonaa ruuxa kale. Ma jirin cabsi qofba ruuxa kale uu ka qabay. Nolol qaabaysan oo khilaaf aan lahayn ayuu Rabbi ku hoggaanshay. Hanti aan la kala baqiilin, been aan la isku sheegin, iyo hinaase dhaawiciisa intaba waxay ka fogeeyeen gurigoodii muddada uu dhisnaa. Weli waa tiir adag oo sannado intaan ka badan ayuu hamigooda yahay in Alle caafimaad uu ku gaarsiiyo. Lamaanahan aan ka hadlayo waa Cabduqaadir iyo sidoo kale Caaisha oo ku nool magaalada Muqdisho. Muddada midoogooda uu jiro waxa uu Alle ku manaystay owlaad baari u ah, waana 4 carruur ah kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Doorka hoggaamineed ee aabbaha qoyskan ayaa bidhaamiyey qalbiga xaaskiisa. Waxa uu xakameeyey isagoo Alle kaashanaya caqabadaha ka hor istaagi lahaa horumarinta qoyskiisa. Aabbahan daayarka waddada uu qaaday ee Alle uu la kaashaday ayaa ka dhigtay waddo wanaagsan oo qoyskiisa u horseeda farxad badan. Lamaanahan Cabduqaadir iyo Caaisha ayaa 11 sano kadib xaflad midoogooda ay ku xusayeen waxay ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasuusin sawiradan waxaa qaaday Furia Production. Ku xirnow mar waliba Sharmarka Media.